ay atan tala idisiinaya guursada walaashay weey markuu ilaahay umadaha rogayo markii hore aqaligu ka dilaa ee afganbisan ku qabsanaa dalka dagaal aan horseedayna dawladnimada oo la diido waa la yaqaan abar gidir hadii dagaal horseedana raaxad salaamaan la yaqaan dalka ugu dhibka badan al gosol gosol isku riixana la yiraahdo la yaqaan ma cabsanaano dad wax sameeyay go'aankii markii la gaaro wallahi lama fulin karo reer hebel baan nahay oo laga soo horjeesto dulka dawladda oo la yiraahdo anaale oo caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan oo dadkii aqoonta lahaa kuwii mas'uuliyiinta ahaa ay caadi u noqoto dulka aniga aan deganahay oo dawladdu leedahay maalinta la yiraahdo war dawladdii baa la uga bax inay noqoto ceeb dadka maxaa laga rabaa waxa ay tagiin oo dawladdu miyuu aqligaas foorari aqligaas fi caadi ahaa caadi ahaa maaha waa meeshan ka hadlay dani iyo qabiil weyn laguma noqdo laan dheeran qofka dili una afiisa salbaad hadda hays haligina hadda hays dilinina hadda fidnaha abuurinina midaan aniga walaashay atan tala idisiinaya guursada walaashay weey waa muhrimkayga weysayga ma jiriso guursada ama guba ama deysta ama hadii ka gubata ma hadii madbaad ama hayta waxas ma aqli baa kaas ma kii saxda aba kii saxda ma aha kii saxda ma aha wixii baan rabaaye wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye meeshii imaray war meeshaas micno ma laha dawladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto dulka dawladda oo la yiraahdo anaale oo caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan oo dadkii aqoonta lahaa kuwii mas'uuliyiinta ahaa ay caadi u noqoto dulka aniga aan deganahay oo dawladdu leedahay maalinta la yiraahdo war dawladdii baa la uga bax inay noqoto ceeb dadka maxaa laga rabaa waxay tagiin wadawlad miyuu aqligaas foorari aqligaas fi caadi ahaa caadi ahaa maaha maxkamadaha innagaa samaysanay dawlad baan nahay maxkamadaan samaysanay calan baan ka dhignay dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay go'aanay gaadhaan dhul dad isdilay dad wax sameeyay go'aankii markii la gaadho wallaahi lama fulin karo reer hebel baan nahay maxay tahay waxaas ma aqli baa kaas ma kii saxda aba kii saxdaa ma aha kii saxdaa ma aha ilaahay markuu ummadaha halaagayo fajac marka qaarkood fajacalna caaliyaha asaafilaha soo ilaahay ma dhihin marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin caqligeennuna hoos buu socdaa dadka soomaaliyeed waxaa in layska dayo loo baahan annaga aniga dadka waan u sheegaa macalin baan ahay siyaasaddu banaagaasan uga imaada waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlayo inaan si dhab ugu la hadlo dawlad diidnimada aan iska dhaafno nidaam diidnimada aan iska dhaafno caqliga baxsan ee lugaha ku socono ee madaxiina lugaha madaxaan ku socono lugihiina kor jiraan aan isu kala wareejino aan caadi aan sidan caadiga u istaagno laqad khalaqna linsaana fii axsani taqwiim sidii ilaahay ugu talagalay aan ku socono ku istaagno waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo inagii shalay iyo 30 sano kusoo jirnay maa xageena geysi waxaan u baahanahay inaan caqli sameynina u baahanahay walaalayaal buundo la dhiso airport la dhiso jid la dhiso intuba way fiican yihiin waana horumarka dhaqaalaha laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo la dhiso caqliga kartida iyo karaanka bini aadamka ayaa ka fiican maxaa jira markaad bini aadamka noocaas hesho asagaa dhisanayo waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto taad xaaraan aadnay ku cadaabanto oo aad balaayo dhan u dhisto kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe ha kaga tegin waadna taqaanaan maalin walbaad aragtaan waa ogtihiin annagu waxaan u baahannahay ilmaheenna guri ijaara ku jir laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga ayagaa jidka dhisanaya ayagaa ummadooda dhisaay marka kartida bini aadamku runtii waa meeshaan la'nahay waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto markaan statistikada caalamka markaad akhriso meeshaan kaga jirno maalin walba musuqa meesha ugu xun karaanka meesha ugu xun abaa maxaan ku dhahaa
الصوبال لماذا ماشي أقول لي ذاته يعني وضع كان إلهي وحاد لقاي أولي ومسلمين تعا وحنو باحنا هنا وحايس كبدل وين هي أذها دولين دولين دسنا وين إنه دلني يردين يبط كينا أقون أهلا أقون تاس أو كدوان تي هوري وأقون كدوان تي هوري وحان ربا وحكا استبا وحي هورينو كدوان هذا وحي هوري واكو صوفة شلاني أقون تي هوري واكو صوفة شلاني عقلي هوري واكو صوفة شلاني سيدي هوري نولشي هوري ودن واكو صوفة شلاني الأمور بالخواتيم dadku waxay ilaadaan maalmihii kaanka waan fiicnay nadama laakiin maalmay ahayd laakiin ana waxaan fiirinaa khawaatimta meesha wax ku dhamaadaan aan fiirinaa xagee ku dhamaadeen aqli qalloocday ayaa waxa soo dhankeenay aqliga inaan saxna loo baahanyahay maanta waxaad u fadhidaan oo idin horyaala dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyo wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo fanti aya maanta waxa kala odan أنا حنا مسنا هاي رأس الحربة وحليلها أما ماشى لورد النبي وحولي بقى أساس كواه وحولي بقى وحكستو في عنا وتربتو وكفي عنا هذا وحكستو حنا وكحم هذا يعني ماشى تاجنة ضل هدار منين عن إسنو كران كابني آدم عقلي وكسب لابناء كدبنا أقونتي كدبنا حرفتي يا أقونتي taas way meeshaan u baahanahay hadaan rabno inaan qabyaalad ka baxno hadaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri hadaan rabno inaan shaqalaan ka baxno hadaan rabno inaan riboodyada meelaha liita ee kaga qoranahay hadaan rabno inaan ka baxno intaba waxa bees u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ee bees u ah human capital development kaas way meesha la isdhaafay la isku dhaafay intaan baa leenagu dhaafay wax kale oo leenagu dhaafay maraha waa fajinta ilaahay ayaa iska leh